soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago maanta barnaamijkeenii caadigaha ee caafimaadka ee marmar aan soo qaadan jirnay, in aan maanta qodob xasaasi ah oo inta badanna aad u taabanaya bulshada hadda in aan dul istaagno. Qodobkaas ayaa waxa uu yahay waayadan dambe waxaa aada u soo batay dad badan oo wadnaha uu istaagayo kadibna u geeriyoonayo. Haddaba wadna istaagaasi muxuu ku bilowdaa, maxaa lagu gartaa, xal ma leeyahay? Kuwaasaan waxaan doonaynaa inaan midmid aanu dul istaagno. Bal ila socda. Wadna istaaga waa khatar caafimaad oo aada u sarreysa, waayo waa xubin dhextaal u ah gaarsiinta jirka oksijiinka iyo macdanta. Haddaba maxaa sababa qofka in uu istaago wadnaha? Wadnuhu waa xubin nool sida xubnaha oo kale ee jirka, wuxuuna u baahan yahay dhiig iyo macdan si uu u noolaado una qaato shaqadiisa. Waxaa dhiigga iyo macdanta siiyo xidido loo yaqaano korraani. Haddaba waxaa iyadana aan dul istaagi doonaa xubnaha ayaga hadda xubinka asag ah ee wadnaha ee istaagaya, astaamaha lagu garto qofka marka uu mataqaana uu qabo xanuunkaas asaga ah ama uu la soo darso. Waxyaabaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah xabad xanuun, qofka xabadka oo xanuun uu ka dareemo, xanuunka gacanta bidix ama garabka bidix, garabka bidix ama gacanta bidix. Midkood, qofka in uu ka dareemo xanuun. Wadna garaac, astaamihiisa ayaa waxaa ka mid ah qofka in uu dareemo wadna garaac. Haddaad isku aragto wadna garaac oo wadnahaadi garaaci caadigaha mid ka badan, haddii aad isku aragto, fadlan la xiriir dhakhtar si xaaladaada loola tacaalo. Neef qaadashada oo aad u yaraata, dadka qaarna neefta mataqaana ku yaraata sida dadka neefta qaba oo kale mataqaana yuu qofkii uu noqonaya, laakiin muuse qabi jirin neefta waxaa keenay xanuunkan asaga ah ee hadda la soo darsay ba mataqaana ayaa ugu wacan. Haddii aad aragto neefta oo kugu yaraata qaadashadeeda, haddaba iyadana waa in si degdeg ah aad ula xiriirto dhakhtarka. Marka waxyaabaha wadna istaagan hadda sii badiyeyba waxaa ugu muhiimsan cudurka hadda adduunka ku faafay ee COVID-19 isagatiisa mataqaana qeyb buu ka qaadanaya, maadaama wadna istaagi uu leeyahay oo uu leeyahay mataqaana neefta oo qofka ku yaraato oo neefta uu guro. Astaamaha kale ee lagu garto ay waxaa ka mid ah qufaca, haddii qufaca uu dhaafo isagana xadkii loogu talagalay, isagana ogow in ay jirto xaalad caafimaad darro yaaka idiya jirto, iyaduna waa in aad sida u dhaqsaha badan aad iskaga daweyso. Astaamaha kale lagu garto waxaa ka mid ah walwal iyo dhidid ku yimaado baqdinta bukaanka. Markii qofka wadnaha u istaago, markii walwal uu bilaabayaa, maxaa mataqaanaa isaan maada ahaan jirin, maxaa sababay? Marka baqdin fara badan iyo walwal fara badan yaa qofka yaa la soo darsayo. Marka baqdintaas iyo walwalkaas farada badan yaa hadda wuxuu sii ziyaadinayaa in qofku wadnihiisi uu dhaafo intii mataqaanaa garaacitaanka caadiga ahaa in uu mataqaanaa u laba jibaarmo mataqaanaa ukraine ama uuba sii dhaafamo. Calaamadaha kale ee lagu garto ay waxaa ka mid ah labo iyo matag. Qofkii markii mataqaanaa uu xaaladahaas isku arko wuxuu bilaabayaa in uu matago ama mataqaanaa lalaba zaa-id ah in qofkii in uu dareemo. Haddaba markii aan ogaanay xanuunkaas wuxuu uu yahay, aan ogaanay calaamadihiisa, haddana waxaan iyadana aan dul istaageynaa qofka xanuunaa eeda qabo sida uu uga hortegi karo. Haddii qofka wixii uu ku dhaco marka iyada waa qofkii in dhakhtar aada weyn, laakiin intuusan kugu dhicin ka hor seed uga hortegi kartaa yaa iyadana yaa meesha taalla. Waxyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah jimicsi joogto ah. Jimicsiga ogow wax walbo dhakhaatiirta horta lawa la isla dhaafi waay, jimicsi iyo biyo cabitaan. Dhakhaatiirta qof kasta u tagta xanuun kastoo ku hayo, waxa u horeeya lagu faray waxaa weeye jimicsi samee iyo biyo badan cab. Qofka markii waaga uu baryo uu soo kaco, haddii mathalan litr b ah ama nus litr b ah intuu isdhaafiyo uu yar ordo socdo xoogaa, waxaa muhiim ah xataa calooshiisa inay dhaqaaqiso. Jirkiisa xubnaha jirkiisa dhan mataqaanay waxay helayaan firfircooni dheeri ah ay helayaan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay markii waaga uu baryo in ugu yaraan oo mataqaanay xataa haddii uu ordi karin qof weyn uu yahay
ومثلا الصعد هو دير إن مثلا ويصعد أي ساعة إن ساعة قف إن وصعد إن سكوت ضيق بيه هنا وتو قلبه وعبد بيه هنا وحبنا ما تخلنا إيجانا يكاس عيدنا يعني إن وحياة كلا يا مثلا لو هرتك روحان وإيدنا وحكمان يجوجنت سيجارك تد بدن وحاجر إيجانا سيجارك عبد سيجارك هسه عبيد اللي عبد يدك شيء شد عبد أنت بقى إيجان وحي كانت قف إن ونا ويستوى سدق دقنا ما تخلنا وقريدو هذا بقى وحنا قرط علينا إن أجوجس عبيد سيجارك مرنا كيري ميسد نعفي دبي دبعته يوم خرجك وخلا ما دم أجي مركا وحياة الله هرتوا يكمل تهاي إذا وحياة كذا إذا متخانا قف كهر تيجي وحاول ويرنت أما جوجنتا دفنك سيدا صبجة متخانا النوينك وصميو إن قفك إن ويريو يلو بهنيه إن قفك أنت وهيكرو إن مها إن حولها أنك حورات أي حورات أنت قفك وهيكرو إن وسك جوجيو وحياة سريدة يوحي لها ماله يا متخانا أد ونفسن قفك حقد وفي عن إنه استعماله صبغ حورها كان إذاها كان لقضة وحيباس إنه قفك بتصدق يا مثلاً وفي عن لكن صبغ كلا سريدة عادي إيه مثلاً محصرت يو سريدة عادية وحنا قطبه سريدة يق حورا هذا مثلاً هو في عن هاي قفها دي وين هينا سريدة وحاف في عنبه وحول بقى سريدة إذا كبرنا تاعي إنه سخر وتشجيم أما وسخير هي أد ويا سريدة سريدة وحيابها مثلاً أنت بطن إن لها إن حيدة كانوا وجدها إن حيدة حيرية يا متغنى يكمل هاي إن أما عودك متغنى اللي يقانو كروستر وهذا متغنى الصومالي بدن إيه أورشة جنسه إن وحياة كريمة متغنى قف كل أوروبا هي وحوي إن أت بتصتو إن أت بتشدة إن قابك إن أنت هذا إن أنت هذا وأنا متغنى أت قصة مس بدل قابك أنت هذا ما كرأي هاد يوحي استعمال السي إن إذا أهل بتشو أو على ما تو هب كله أو كدول كان هذا متغنى استعماله إن هذي متغنى أنت هذا أبنى بور وإن متغنى أت كبدشو إن هو هسيدا إن قليدة يو قمديجا يو وحنا ميدا إن كبدشو يا متغنى يا أت ونعكسن أنا كو أنفع أي أدينا وحبذنا متغنى كبدليه نورش هذا ولو قف هدي أوين هاي وح أت ونعكسن مر ولا بقى إنه كتحدره ونبت صدوا وحيابها متغنى الدبيعجا رتك لوك صبحه إنه بصدو يا آد متعنا وناسن قف كسر دخترنا تاس متعنا قولة ثلنا يا أنا قبل ما هي دختر لكن أنت بدن اللي بعرف بدن متعنا يا قصة ما يا رمها يا جا مركي أنا أركنا برشيد متعنا ولا وده جا إن وحياة متعنا يبدك وين أك وأنفع يا وح كمدة إن قف ك إن ومتعنا استعماره إن باش الله يقنا في البدة وح بدن متعنا تركي س سجبو كبدريسو يا حتى إنه ولا شيء سجود إن بدن وح بدن كبدريسا marka mar waliba isku day in cuntada aad isticmaalayso aad wax ka badasho hadii aad doonayso wey inaad ka hor tagto in wada istaaga iyo wax la mid ah marka waxa la dadaramaya dadka sigaarka cabo dadka shishada cabo hadda sigaarka uu sii ka yaraa Soomaalida laakiin waxa aad u soo batay dhalinyar yar yar ah aad u yar da'dooda hadan isticmaalaya shishad iyo wax aan la garanayn ee madqaan noloshooda ay ku gubayaan shishada een halkii mar ka farisaan waxa ay gaartay in $500 ama $1 iyo meesha ay ka kaco uu u baahanyahay oo markaa uu kaco uu waayo wax mad qanaay uu cuno dibaato weyn ma Soomaalida iyo ku haysa dhalinyarta iyo ubadkada soo kacayo waxa ku wartaan laha wax kuma ku tarin maayo waxa mad qanaay ku daal lama xamad qanaay waxa ku tarin bulshada mad qanaay aad ku fasaadinayso naftada aad ku gubiso waxa ku wanaagsan in waxyaras wax la mid ah aad ka hortagto wana istaag waxyaabaha keenay u badan iy ka mid ah qiiqan farad badan ee ma taqaan galay wadna hada dawadiyan intaas ayaan ku soo koobay barnaamijkii koobna ee caafimaadka ee maanta aan u talagalay in halkan aan idin kula wadaago waxaan aad u xumahay in maalmahan aan aad uga mashquulsanaa oo aan xog aan saaray dhanka wararka iyo arrimaha kale een inta waxaan soo dhawadeena marra xagaas marra xagan maxay yelay deegaanka laga maarmo een ma taqaanay een dhanka caafimaadka asagana laga marmo marka inta waxaan isku deegnaa insha Allah inaan inta meel walba waxa ma taqaan aan ka awoodno aan halkani aan ku soo bandhigno si idin kale aad u faa'iideystaan anagana inoo noqoto dhirigelin waxaan idin kula talinayaa idin kana in anagana aad dhirigelisaan maadaama aad juhdi badan iyo dadaal fara badan aan gelinno duubida muqaalada in idin kana aad noo sii shargelisaan dadkana aad la wadaagtaan maxay yelay mar waliba oo aan aragno muqaalka anaga oo ma taqaan sar u kacay inagana waxaan raadinaynaa waxyaabo ka sii wanaagsan waxaad aan soo gudbino oo idinkana wax badan idin tarayo anagana noloshaanaga wax badan ka bedelayo.
تاو ديالك تمرمش كان مثل ما ده وكل منه واحد اللي كده تجاه سياسي النبض قل